waxaa maanta la soo gabagabeeyay bandhigga suuqweynaha Muqdisho oo socday muddo 3 maalin ah. Intii uu socday bandhigga suuqweynaha Muqdisho waxaa la soo bandhigay agabyo kala duwan oo ay u badnaayeen waxyaabo laga sameeyay dalka dalka. Sidoo kale waxaa goobta lagu soo bandhigay fikrado ganacsi oo ay soo jeediyeen dhalinyaradii ka soo qayb gashay bandhigga. Fikradahaas qaarkood waxa ay noqdeen kuwa guuleystay. Xamdi Maxamed Xasan oo ah gabar dhalinyaro ah ayaa waxay goobta ka sheegtay fikrad ganacsi oo ahayd in ay sameeyso warshad malabka soo saarta. Xamdi fikradeeda ganacsi waxa ay noqotay mid guuleysatay. intii uu barnaamijku socdayna waxa ay heshay maalgelin ballaaran kana heshay ganacsato Soomaaliyeed. Maanta halkan waxaan ku soo bandhigay fikradeeda ganacsi oo ahayd Khayraad Honey Production. Waxaan dhaqanaa shinnida, waxaan soo saarnaa malab. Markii koowaad waxay igu dhalatay problem ah oo yani family ahaan aan la kulannay ahayd. Yani markii hore waxaan u dhaqan jirnay shinnida qaab modern ah, markii marar badan ay naga duushay, caqabado badan aan kala kulannay, kadib waxaan ku dhiirrey inaan anaga aan sameeyo oo yani shinnida aan dhaqo gudaha aan galo. Sidoo kale waxaan goobta kula kulanay Najma Maxamed Bashiir oo iyana madasha ku soo bandhigtay fikrad ganacsi oo guuleysatay ahaydna warshad soo saarta saabuunada laga sameeyay dalka dalka. Xamdi ayaa inooga warantay fikradda ganacsi siday ugu dhalatay. Fikradda halkan maanta ku soo bandhigay aniga iga imaaday, waxayna ku imaaday problem aniga qabsaday oo aan xal u raadinayay. Anaa waxaa u baahday saabuun dabiici ah oo aan wajigayga jirkayga u isticmaalo. Madama kubi kale ay anfici waayeen. Intii uu bandhigu socday waxaan la kulanay Ubax Yacquub Cismaan oo ah gabar aasaastay shirkad lagu magacaabo Tree House kana shaqeysa dhiraynta guryaha iyo xafiisyada. Waxaana wax ka weydiinay sida ay ugu dhalatay fikraddan ganacsi. Shirkad Tree House waxay ka shaqeysaa dhiraynta guryaha iyo xafiisyada sida hoteelada, waxyaabaha kaleeto oo surface-ka khaaska ah qaban. Waxaa ka mid ah xiridda waraabka casriga iyo ruweyda yar oo ah gabar taqaana farshaxanka gacanta waxayna nooga warantay siday u soo dhaweeyeen dadweynaha kasoo qayb galay bandhigan maadaama iyadu ahayd gabadhii ugu yareed ee kasoo qayb gashay bandhigan. Maanta waxaa kasoo qayb galay suuqweynaha Muqdisho maalintii 3-aad ayay noo tahay. Waa maalintii ugu dambeysay weynna soo gabagabooday agabyadeedu kusoo bandhigay suuqweynaha Muqdisho. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa suuqweynaha Muqdisho. Ugu dambeyn waxaa xafladda soo gabagabeeyay Caashe Ibraahin Xabiibullah oo ah gudoomiye suuqweynaha Muqdisho. Waxaan leenahay bulshada mar walba ha laga faa'iidaysto. Waxaan u taaganahay inaan qancino bulshadii ganacsatadii iyo dhalinyarada hal abuurada leh. Waxaan jaani siin doonaa insha allah sanadaha soo socda dhalinyarada hal abuurada leh. Aan rabno in maalgelin xoogan loogu raadiyo shirkadaha waaweyn. Waana mahadsantihiin.